waxaa lagu dabiibi karaa qofka in la siiyo kaalmaatigaas oo ah in qofka xumada haysa qufaca sanbabada isha adiga waxyeelo u geysanayo iyo isha adiga feer xanuunka ama laabta ama sanbabada hoostood baa qofku laba nooc buu isha adiga u diloonayaa. tan kale waxaa weeye cudurkan xilligu jirkaadu iska difaaci lahaa wax awood uma hayo inuu iska difaaco, waayo waxaa keenaysa 4 baa kaa jirkaagii ku ah ciidamo ilaah usoo diray. sida anagu waa aragtay caalamka waxay dhahaan commandos iyo military bay leeyihiin. ilaahay sidaas ayuu jirkaaga rabaa wax kastoo isha adiga dhibaata inuu badbaadiyo. taasi oo jidha baa waxaa dhaca 4tii dareemayaal ama unugsiyaasha jirkaagii wax kasta ka hortegay baa waxaa ku imaanaya khilaaf yar. khilaafkaas oo ah labay u taagan yihiin, labaa saaxiib ah. dee labada saaxiibkaan waxaa weeye mg iyo lg. ag iyo egna waa saaxiibo. mg dee saaxiibkiisa lg baa u keenaya wareegii wasaqdii. dee wuxuu moodayaa in saaxiibkiisu wax fiican u wado, kama hortegiyo. sidii buu u qaadayaa qofkaan abuqi wixii isha adigan uu ugu beermaya ma garat. labada kalena waa labada wasaqda keenta weeye. tan kale waxaa weeye cudurkan coronaviruska ah walaalayaal waxaa weeye wax daawo leeyahay ama isha adigan hadda soo baxay ama loo cuno ma jidho. laakiin markaan runta ka hadlo wuxuu leeyahay isha adigan kaalmaatigaas oo ah qofka qandhada haysa in laga jabiyo oo isha adiga xumada qandhada laga jabiyo oo dana isha adiga qufaca tirada badan oo goosgooska oo hadba mar go-ayo marna imaanayo marna go-ayo marna imaanayo oo sanbabado isha adiga shabaq ka dhigaya ayaa in laga hortago weeye. wuxuu ku keenayaa sidii qof barkitacab noqonayaa qofkii oo qufac badan buu ku dilayaa. isha adiga tan kalena waxaa weeye qofkiisa waa inuu 24 saac ama 12 saac inuu farxasho weeyo gacmihiisa uu nadiifiyo ilaa 15 jeer camal oo mobilkiisu iska nadiifiyo. isha adiga meelaha uu qabsanayo isha adiga uu nadiifiyo, uu gacmaha jeermisdilaha iskaga shubo, uu isha adiga suu qof kale u qaasiin. cudurkan waa cudur isha adiga virus ah. de virusna waa taqaaniin virus maanta viruskan daawo la dhahay waa loo keen loo cunaya ma jiro. waxa uu sheegayaa bulshada Soomaaliyeed in isha adiga ay ka tigtoonaadaan, aysan isdhaxgalin, ay tigtoonoo qabaan, quraankana ay basadaan. waxa weeye isha adiga hadda markaan aan sheego daawooyinka loo cuni karno walaalayaal waxa weeye waxa iska isticmaashiin oo barfeenka kliniga ay dhahaan ibuprofen iyo isha adiga kliniga noolchinka ay dhigi jiraan dilaa waa iska xanuun baabii weeye. antiloraha labada baa loo isticmaalayaa. goojooyin way jiraan oo isha adigana loo isticmaalo. marka waxaan ku sheegayaa in ummadeena Soomaaliyeed ay ka tigtoonaadaan weeye. cudurkan waa cudur dilaa ah, waa cudur isha adiga carbon dioxide hawo lagu kala qaado weeye, hawo ku yimaado. marka waxa weeye inaan anigu aan ka tigtoonaano weeye, socodka badan aan ilaalino. tan kalena dadka waaweyn sokorta ama dhiigkarka qaba uu u daran yahay waa difaaca jirkooda ayaa liita. ciyaalkana si ama u daran yahay, hablaha uurka leh uu daran yahay. laba dhaclo ku keenayaa ma garatay oo la dagaalan ah buu ku keenayaa. walaalayaal marka aan la tigtoonaado dowladda isha adiga Puntland waxa uu warkeeda hal yeelo waxa weeye umrada ka soo baxday iyo hadallada waa in la qaato weeye oo meelahan la isku imaanayo de isha adiga laga kala fogaado weeye. wadanka cudur xun weeye cudurkan. marka waxa weeye danteena ku jirto iyo isha adiga iyo maslaxadeena. wadan hadda soo koraynaay oo hadda dowladda raadinayo de dhaqaalaha ku baxayna waa dareemi kartaa qofka dabiibka lagu dabiibayo. wallaahi مثلا hadduu 30 qof soo rito lacagta ku bixiso waxa loo dhigi karaa 3 bilyan baa loo dhigi karaa ka badan. marka waxa walaalayaal aanu taxdirno aanu isha adiga markaan basaska afkeena aan ku xirno jeermiska ilaaliyo isha neefta iyo isha adiga iyo oxygenka waxaan ka soo baxayo qofka afkiisa
gacmihiisi camal marka islaamayo in jeerm kugu jir weeyaan glove aad xiratid lugaha sidii camal oo waxa weeye cayaanka keeni kara cayaanka qof soo tabba ku keeni kara marka hal kala tagto